waxaa la filayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud labada toddobaad ee soo aadan uu booqasho ku tago deegaano ka tirsan galmudug oo dhowaan laga saaray al-shabaab madaxweynaha ayaa saldhiig ka dhigan doonaa degmada galaacad halkaasi oo la filayo in ay xudun u noqoto wejiga labaad dagaalka lagu wajahayo al-shabaab macluumaadka ay shabeelle heshay ayaa muujinaya in ciidamo xoogan ay dowladda federaalk soomaaliya geysay degmadaasi si ay ula wareegaan amniga halkaasi iyo deegaanada hoos yimaada dowladda federaalka soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii al-shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka maamulaan soomaaliya wejiga koowaad ee dagaalka al-shabaab ayaa dowladda federaalk iyo dadka deegaanka waxa ay kula wareegeen deegaano ballaaran oo dhaca gobollada shabeelada dhexe hiiraan iyo galgaduud dowlada ayaa dagaalka waxaa ka caawinaya saaxiibada caalamka oo dhinaca cirka ka taageerayay taasi oo suurto gelinaysay in al-shabaab laga saaro deegaanada badan waxaa jira in wejiga labaad ee hawlgalka ka dhankaha al-shabaab ay ka qayb qaadan doonaan cutubyo ka tirsan ciidamada e waddamada dariskalaha soomaaliya sida kenya jabuuti iyo sidoo kale etoobiya dagaalkan ayaa la filayaa in dowlada federaalk soomaaliya ay ku wajahdo al-shabaab iyada oo dooneysa in ay kala wareegto deegaanada ay ka maamusho al-shabaab soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa hakad ku jiray howlgallada ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ee ka dhanka al-shabaab taasi oo lagu mixneeyey inay tahay u diyaargarow dagaal oo dowladdu ay dooneyso in hal waqti ay ku wajahdo al-shabaabka maamulo qaybo ka mid a soomaaliya marka la eego dhinaca jubbooyinka maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka waxa jiray howlgallo ay sameynayeen ciidamada danaba kuwaasi oo la sheegay in dhul balaaran ay ka qabsadeen al-shabaabkii ku sugnaa gobolka jubbada hoose wararka laga helayo gobollada waddanka soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in haatan ay soconayaan dhaqdhaaqyo xoog leh oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka iyadoo al-shabaab dhankoodu ay xoojeen weerada ay kala soo horjeedaan dowladda federaalk tanii markii uu bilowday howlgalka ka dhanka al-shabaab waxaa jiray weeraro ballaaran oo al-shabaab dhankoodu ay ku qaadeen xarumo ciidan oo dowlada federaalk soomaaliya ay ku leedahay qaar ka mid a deegaanada dhaca gobolada wadanka soomaaliya gaar ahaan goboladii dhowaan deegaanadii al-shabaab ay ka maamulayeen laga saaray dowlada federaalk soomaaliya ayaa dhawaan waxay sheegtay in dalka ay imaan doonaan ciidamo ka socda dalalka safka hore kuwaasi oo ka qeyb qaadanaya wejiga labaad ee dagaalka al-shabaab